xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah loogu doortay gudoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Gudoomiyaha oo TV-ga Sahan uu weydiiyey dareenkiisa waxa uu ku jawaabay sida tan: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aad iyo aad baa TV-ga iyo saxaafaddu mahadsan tahay. Maanta waxa weeye kulankii golaha wuxuu isku bedelay doorashadii iyo dhismihiisa gudoomiyaasha guddiyada. Anigu waxaan ka mid ahaa guddigii ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Xubnihii guddigu waxay ii garteen inaan gudoomiye noqdo oo la ii doortay. Waxaana dee kagama duwaniye team work baan nahay 7 xubnood oo guddiya. Aragtida guddiga iyo waxa weeye go'aamada guddigaasunba gudoomiyenimadani macno badan sameyn meesha waxa sameynaysa. Dee guddoonkii guddiga unbaan noqonayaa go'aamada iyo wixii wax lagu hagaajinayo. Insha Allahuna waxay ku xidhnaan doonaan guddiga iyo xubnahayga asxaabteyda xildhibaanada hore qaybo badan ku jiraan oo waxa weeye naga khibrad badan. Marka insha Allah markaanu khibradooda iyo waayo-aragnimadooda tahay isku geyno waxaan rajaynayaa inaan wax wanaagsan qabano insha Allah. Gudoomiye meelo badan oo wasaarad badan ayaa laga sheegay musuqmaasuq dhanka hantida qaranka. Arrimahaasi dabagal si gaar ah ma ku sameynaysaa? Waxa weeye war ma kuu sheegaa, warad ogtahay ma kuu sheegaa. Guddigu badda waxa weeye guddigii dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Marka shaqadii maanu bilaabin laakiin shaqadayada iyo qaabka aan u shaqeynayno formatka jira la raacayo halbeegyada guddigu ku shaqeynayso dee sharci yaal weeye guddi asaasan oo shaqadeedii hore wadatay weeye. Wixii la qabtay hore loo qabtayna insha Allah waanu ilaalin doonaa. Wixii dambena qaranka wanaag baan ugu shaqeyn doonaa. Dowladnimo wanaagsan, isla xisaabtan, insha Allah waxaan rajaynaa inaan wax wanaagsan dalka kusoo kordhino anagoo team weega wada socona. Dee shaqadaas shaqo wacan ba insha Allah noqon doonta iyo qaranku u ahayo. Maadaama maanta la magacaabay guddi hoosaadadii guddida golaha wakiilada Soomaaliland, maadaamaadna tahay xildhibaan kasoo jeeda gobollada Bari, inta badan xildhibaanadinan cusub ee golaha wakiilada kama hadlaan dilalka kasoo noqonaya gobolka Sool. Arrimahaas aad sida aragta? Cid ku faraxsan ma jirto. In dagaalo socdaano, rabshado socdaano, ummaddu islaysto, dadka idilka islaayaan, qof ku faraxsan horta ma jiro. Qof waliba uu ka xun yahay. Dadkii ka xumaabaa dadna qaylo kuma dareenkooda ku cabiraya, dadna aamus ku cabiraya, waayo dagaal dee wax la sheega maaha oo qaylo lagu sheego. Wax ka qabad buu u baahan yahay. Dadka dilnabad baan ugu baaqaynaa. Anigu xildhibaanadii shacabka matalay baan nahay. Insha Allahu waxaan ka shaqeyn doonaa. Mar dee shaqada guddigii aanu ku jirnaan ka shaqeyn doonaa. Marna matalaadii deegaanadii aan ka soo doortay iyo duruufahooda inaan ka shaqeyno, nabadooda ka shaqeyno, wanaagooda ka shaqeyno, horumarkooda ka shaqeyno ayaan insha Allahu ka shaqeyn doonaa. Waxna dee waa hawshaana loo xilsaaray inaanu si wanaagsan uga soo baxno. Waana rajaynayaa tiimka guddigii aanu wada shaqeynayno markaan eego tiim wax badan oo wanaagsan ka soo bixi karaan qaranka u adeegi kara inay noqonayaan warjiina Ilaahay dalka. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.